بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. وحندونا يا مانتا إن نكاها الله ما المهم بقى رمها تاقنا السومال لنك تاقنا كمتهي شرعي أو أي حكومة ديو مدحوينوه الرئيا هاول يا رئيستي ما كتلابستي sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhaliyay muranka ee ah xadgudubyada iyo gacandhaafka ay ku hayso xukuumaddu hay'adihii kale iyo dhaadhaaradii kale sida baarlamaankii iyo garsoorkii ayaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka tallaabsado ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka uu yaalla ku tunto, yeelan maayo maamuus madaxweyne. Waxaanay tahay inay hay'adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga, inay sharciga horkeenaan ugu yeedhaan ayay tahay. Waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya. Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyay sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ah? Ma iyagun baa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aad u la yaab badan. Waxa aynu ognahay Soomaaliland dunidu ma ictiraafsana, waxaase dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhigannay iyo dowladnimadaynu dhisannay. Haddii waxa aynu dhisanay la ixtiraami waayo, waa yaabe. Sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa, dowlad inoogu aqoonsanaysaa? Sidee karamada dowladnimo u yeelanayna? Nin tiisiisba ixtiraami waayo, mid kale ictiraafaysa, mid kale ogolaanaysa, mid kale ixtiraamaysa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso arrinta aan ka hadlayo, inaad isweydiiso, balse ila eeg muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba, waxaan leeyahay gefafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegayaa. Ugu horrayn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajnabiya. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor jabuutiyaana, meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kaleed ogtahay oo aynu dhammaanteed wada dareemi karnaa ama sabab imikan ku caddaynaya, qodobka 114-aad ee waqtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilood ah, waa qodobka 114-aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilood lagu ansixiyo wasiirada. Way muddo dhaafeen, waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qayrinayo. Haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su'aal saaran tahay, wasiiradiisiina calaamad su'aal saaran tahay, bal sharci jabinta ka weyni xaggee weeye? Waxaynu kale ognahay markuu xukuumaddii laga yimaada madaxweyne iyo wasiiradii inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray, oo inta ayar la qabtay jeel lagu riday, oo inta ayar la qabtay la garaacay meyd, maxaa u dambeeyay kaala siisido? Maalintii u dhoweyd baa u dambeysay, horena way u dhacday oo xildhibaandhakool bay ugu dhacday in la xidho, ay maxkamaddu diidaan u yahdan ma xukumi karo oo baarlamaanku ka hadlo oo dheg loo jalaqsiin waayo. Waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xidhay oo shirkada u xidhay keenaan qiimana loo gooyey, waana arrin kasoo horjeeda dastuurka oo tilmaamayo in suuqa Soomaaliland xor yahay. Fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday waxaa kuu caddaynaysaa maalintii dhoweyd uu ka hadlayey arrinta baarlamaanku ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo, madaxweynuhu isaga xukunkeediisii gaadhay. Waana arrin aad u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arrin maxkamad taala. Waxaynu ognahay dowladaha hoose oo dastuurkuna xusay xeerka gobolada iyo maamulka ismaamulka gobolada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo, waxaanu ogahay faragelintii lagu sameeyey
gabiley iyo dalka oo dhan ilay ma fariisan kartaan ee iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen dhag loo jilaqsiin waayay ee loo afduubay inuu meerku kali taliyo waxa miisaaniyadda hadda horta la sheegay oo xildhibaanadii soo tabiyay hadda horta la baarlamaanka ee golaha wasiirada ka soo gudubtay golihii lahaa ee deegaanku ma ansixin waana qeyr dastuuri waa qeyr sharci waxaan ognahay faragelinta baarlamaanka ee dhacdadeedu qoyan tahay hadalkeedu qoyanaa weerarka laga soo maleegay madaxtooyada ee ahayd xeerkii madaxweynuhu soo celiyay ee uu saddexda bayj waraaqda soo raaciyey ee uu sheegay inay dastuurka ka hor imanayo inuu xeerarka dalka u yaal ka hor imanayo ayuu haddana baarlamaankiisii xildhibaanadiisiina soo abaabulay xukuumaddana soo abaabulay oo ku soo abaabulay baarlamaankii isagoo faragelinaya oo aakhirkii ay gaadhay cariyo wir iyo in xabadi ka dhacdo arrintaasu waa faragelin madaxweynahana waxaan arkay isagoo ka galgalanaya fallaadhi gelgelasho kaagamaha dhowaan leh madaxweynaha waa ku cadaynayaa xeerkay ka hadlayaan xeerarka la midka ah bal hadda ka nayleeg xeerka tamartu waa xeer baarlamaanku gudbiyey labada goloba madaxweynuhuna saxay waxaa xeerka tamarta la ansixiyey soddonkii abriil 2018 markaasuu madaxweynaha joogay waxaana lagu ansixiyey baarlamaanku ansixiyey 16 cod waxaana u gudbiyeen madaxweynaha markii labada golba ansixiyey golaha guurtigu wuxuu isna ku ansixiyey 18 cod waxay muuqataa labada golba inay ku ansixiyeen in ka badan saddex meelood oo laba meelood ama two-third majority taasoo uu dastuurku dhigayo dib looma celin karo xeerka noocaasa waa inuu madaxweynuhu saxiixaa arrinta noocaasa madaxweynuhu wuxuu damcay inuu dib u soo celiyo sida xeerkanba uu soo celiyey sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu 19-kii juun madaxweynaha u diray warqad dib u celin ah oo madaxweynaha ku farayo in aanay u bannaanayn inuu wax ka bedeliyo kaabis ku sameeyo xeerka oo aan dhaqan gelin wuxuuna ku lifaaqay jawaab celin sharci ah muddo 7-20 cisha ah markuu madaxweynuhu xeerkaas hayay wuxuu dhaqangelin ku sameeyey ama uu saxay 9-kii juun 4 maalmood muddo kadib ah wuxuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerkii oo uu sheegay inuu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey wuxuuna soo bedelay qodobo badan oo xeerkaasa bal u fiirso 7-20 maalmoodba xeerkaasu yaalay waa 2 qalad oo sharci mar xeer uu ku gudbiyey labada gooya in ka badan 2/3 majority ayuu dib u soo celiyey isagoo aan dhaqan gelin markii dambena markii ku horeysayna baan leeh 7-20 cisho uu la yaalay inta muddada uu yaalay iyadoo ay caan kaa tahay ayay maantana waxay ku doodayaan muda dhaafin marka waxaan leenahay xeerarku waxaa loo eegaa waqtiga la saaxay ee waqtiga ay waraaqaha la soo qaado looma eego waxaanaynu soo saari doonaa xeerar badan oo noocaas oo kale ah haddii loo baahdo oo caddaynu ah in waxa la ictibaarinaya ama la eegaya uu yahay goorta xeerka la saaxay sida dastuurkuba tilmaamayo ee aan ahayn goorta waraaqaha la qaaday goorta waraaqaha la qaaday waa arrin maamul ee xafiiska kale la geeyey waxaa sidaasi la mid ah aan tilmaamaynaa xeerarka kale ee uu madaxweynuhu ku tuntay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee nambarkiisa la yaahdo 2017 wuxuu caddaynayaa magacaabidda wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan gaar ahaan wasaaradaha wasaarad walba wuxuu sheegayaa magaca iyo nidaamka ay leedahay hay-adahan dowliga waxay leeyihiin hanaan sidii xeerka loo sameeyey hanaan loo raaco iyo magacbixin iyo erey bixin bay leeyihiin sharciga wuxuu doonanaya madaxweynuhu ku tallaabsada maaha oo xeerkii jiray ee dhaqan galay ee labada gole ansixiyeen inuu digreetadiisa ku buriyo maaha waana sharci darro aan xuso qaar ka mid ah iyadoo xeerku dhigayo oo uu sheegayo wasaaradda maaliyadda matalan tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu ula baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda meela sharciga kagama sugna wasaaraddu magac bay leedahay waxa wasaare xeerku ugu yeedhay
وزارد عافماتك مدحون وحول بحاي وزارد هرمانيت عافماتك سواء حيرك إيجين وحيرك وهو ياري وزارد بيرها وحمدحون وحول بحاي وزارد هرمانيت بيرها مدنا مو إيجين حيرك وهو ياري وزارد بيها مو سنة وحول بحيي وزارد هرمانيت بيها وفيرسو مركب مدحوينه أين نري إماتن كيسي شرع وكفر يسلو حال على استو مو علم باسبوركي وزير هذه ومقعابين مدد لغو تلقى الدستور كشيغي بارمان كي كموغين وزارة دينا سيدي لغو تلقى مقع دو قرها كموغين بل دولة دي سيا شرعي نمديد سيدي وشريسة مالو كصحي أو قلات كا كصحينا مينا نارك وزارة دها لكلا ساري مثلا waxay haydeen sharciga loo eego xeerka loo eego waayo wasaaradu magacaabo xeerku bixiyay hadii laba wasaarad laga dhigay waan xeerka lagu noqdo oo sharciga dib loo eego wasaarada deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay wasaarad sidaa u dhisan wuxuu kala u kala saaray wasaarada deegaanka iyo wasaarada horumarinta miyiga ee reer miyiga meel ay ku qoran yihiin xeerka kaga qoran yihiin ma jirto xeerkanu waa xeerkii aasaaska xukuumadda iyo kala xadeynta hay'adaha lama baayeen laana waxaan la siinayn xeerarka iyo dastuurku muhiimad ay lahayeen baan madaxweynaha mala oo qorsheysnay xeerka doorashooyinka ayaa isaguna xadgudub ka la mid ah aawgeedeen qeyladii ka dhacday markii xubnaha komishanka la magacaabay iyo sidoo kale xubinta ah agaasimaha guud oo magacaabay oo tilmaamaysay in yaani shaqaalaha komishanka ay u xushaan si madax banaan laakiin si madaxweynuhu ka soo magacaabay madaxtooyada iyadoo taa ay arkayeen bay mucaaradku doorashada ku galeen بل سي دورشادو نايو غالان واني عقبادو نقول لكي سي شرع دردو وحوهي ينمحل علي نسو وحا تاغن يساقنا قيلة ديسو حير كلي هادو نمبر افر يطولا اما لو نمبر 14 بل او فيرسو وزيرك ورفافينتو وحويري حير وحيري اردو ويفرينيه مدحوينا هكاد باحد ليو وحيري سادحيه تبنك مي ايا اردو لفوريا ولا بدو دا labadooda isku khilaafay waxa xukuumadii wasiirkii oo la magac afka madaxweynaha ku hadlaya iyo madaxweynuhu waa isku khilaafay bin dooxii imikay furan yihiin qofkii doonana uu furan kara madaxweynuhu wixii 13 ka meeyba la furi kara marka la eego xeerka dhaqan galka ah ee 2012 la dhaqan galiyay iyo kan imika qadiyada ah labaduba way ka duwan yihiin sidaa laakiin sidii madaxweynaha iyo wasiirku umay aabayeen uma yeegin waa 26 ka juun ayuu dhigaya maxay yeelay 26ka December bay ka dhacaysaa ruqsaddu xisbiyada 6 bilood baan laga jaraya saasaan xeer ku oranaya 6 bilood ka horba oranaya marka la diwaan gelinayo way waxaan u hadhay doorashada ku tartamay lahayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambaysaa waana halka la isku hayay leeyahay doorashadii anagu ka hadlimayno ninkii u fadhiyowba ururada la furimaayo ka hadlimayno laakiin se ninkii doonayo 26ka juun 2022 ama 2022 u soo diyaar garow xilligaasi diwaan gelintu taala tartankooduna waa December 26kii marka hadda doonayso labada xeerba saasa ku qoran labada xeerba keeg saasa ku qoran ka qabiyada ayaan wali dhamaan iyo ki hore dhaqan galka labada midna may lama tixgelin ee afkooda waxay doonaan bay ka yiraahdeen arinta sharciyuna ma aha qof wuxuu doonayo inuu iskaga hadlo waxay si caadadii tahay madaxweyne intuu soo taago iska hadlo oo iska dhurmo oo wuxuu doono ku hadla waa marka aanu ixtiraamayn sharciga iyo xeerarka dalka u yaal hadii madaxweynuhu qarda jeexay oo wadadii ka baxay oo doonayo inuu digrootooyin ku maamulo dalka dee ka yeelimayn waxaanu leenahay diidib soo dib u joog ka yeelimayn waxaanu ugu yeerayna hay'adaha ama garsoorka ama baarlamaanka inay sharciga hor keenaan waxan sharci jabinta ee ku talaabsaday in hay'ada xaqa lagu keeno xaqa u leh sharciga ku hor keenaan waxa wax la yaaba in madaxweynuhu ka hadlo farmaajo oo ku ceebeyo wax isagu sameynayo Soomaalidu waxay tiraahdaa maroodigu takarta ku taagan ma arkay ta ku taagan ka kala arka Carabtuna waxay tiraahdaa لا تنهي خلقا وتأتي مثله
عادة يا دقن هالريبي وأد لطي ما دو يسقي يأكله عيب عليك أما عار عليك يعني وحكوية عيب ركوا علينا ما دحويني وحادتك كله وجود ولا مسكن نقدي يسوع يا كو ما جيسو ده هذا جيان لو أرك هذا جابنا كلنا شرعي وكان دستور كي حركي هذا جو تاسع ميني عد كله وجود ولا لطو وررت جوده إنه يجور جينا مسحنا أنت أنا عد كله وجود بين وكسور كدنا إن حديت هاي تصوماليا يا هديت هاي تنبا عد كستو شرعي وكتمة وانك سور كدنا معناه دماها إن إنه فرماشو رالك النهاية فرماشو أنا جانا مخصوصية دل كان نما معمولة دل كيسو معمولة لكن سي وحنو لا النهاية حدو شرعي كتمة تي أدوجنا وات كتمة تي خاصو يا كارك ده قدام بين تذكر سومالنا وحي سومري مرحلة كلا دون قميسي كي بيسومري إنه ويدي دين هري دو قميسي إذا ويش ندولين كر ويد وحي سومري ديكتاتور كي يدولة دي رجيم كي ملتري ها ويدي دين إن يدولة يستان وحي سومرين وقتي أي دايدي يو إنن كقرقة ستة وقع عنقشو أو تليو وعقل قلت لهم وعيو وقر قلت لهم وعي فوضو يديدي قشو ويكسو قد بيه وحاني مدوكو قادتي إن انتي عقل قلها يتاليسو وعقل قي بنانك وصوبحو ما انتنا وحي مريسا مرحلة للي يكو يتلاده هاي وشارعي وشوغ ويكا قد بيتونا وحن لين ددكر هرسو ملان وحيان شارعي هاين ديدة حقل يدكو ملاح أنا نوى نديدي نوحك استوان شرعي هين ما نقبل دونه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.